daladaha ururada bulshada rayidka ah qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haween ka tirsan guddiga dastuurka soomaaliya ee madaxa bannaan ayaa deeq lacageed oo ay cadadeedu gaarayso 75 milyan oo shilinka soomaaliga ah gaarsiiyey bukaanadii ku waxyeeloobay rasaasayntii loogu geystay isgoyska banaadir iyo bukaano kale oo jiifay isbitaalka madiine ee magaalada muqdisho cabdisataar cabdulaahi cali oo ka mid ahaa bukaanadii jiifay isbitaalka madiine ee deeqda lacageed la gaarsiiyey ayaa ka warramay sida uu arko deeqdan lasoo gaarsiiyey wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kana codsanaya inta wax heli karta in deeqdan oo kale ay soo gaarsiiyaan magacayga waxaa lahaa cabdisaar cabdulaahi cali waxaan ku soo dhaawacmay madiino dharkeenley tuuga ay soo dhaawacday deeqdii la soo gaarsiiyeyna waxaan u arkaa inay wanaagsan tahay diin ahaan iyo maxaa lahaa dad ahaan duniya cali maxamed madaxa caafimaadka isbitaalka madiine oo iyadu deeqdan la soo gaarsiiyey dadka bukaanka ah kadib warbaahinta kula hadashay gudaha isbitaalka ayaa ka warbixisay deeqda lacageed ee lasoo gaarsiiyey bukaanada iyo qaybaha ay ka soo gaartay waxaa noogu yimid isbitaal madiine oo nagu soo booqday dadka bukaanada ah iyo dhammaan inteena shaqaale weynaha ee hawshaas haysay bulshada rayidka ah iyo dad kale oo badan oo isku xilqaamay in ay kaalin weyn ka geystaan dadkaas walaalahooda oo kusoo dhibaatoobay maalintii dhaweyto shilkii banaadir ka dhacay saasoo tahay haddana isbitaalka dadkii hore u jiifa ayada laftigooda ay u fidiyeen gacan walaaltinimo dadkaas waxay kala yihiin bulshada rayidka ah oo ka kooban shan daladood sida swinxa sofakis dhaqaaqa bulshada crd iyo odayaasha dhaqanka oo ayagana qaar ka mid ah gabdha saddexa oo ay ka mid tahay sahre cumar maalin biibi khaliif iyo xaliimo jaamac oo ayagana kusoo darsaday contributionka dadkaas walaalahooda inay la qaybsadaan dhibaatadii soo gaartay annaka waxaan uga mahadcelinaynaa dhammaan dadkii hawshaas isku xilqaamay iyo intii wax ku darsatay caasho shaacuur ugaas guddoomiyaha haweenka ganacsatada soomaaliyeed oo iyadu horkacaysay xubnihii deeqda lacageed gaarsiiyey isbitaalka madiine ee magaalada muqdisho ayaa warbaahinta uga warbixisay deeqda lacageed ee ay gaarsiiyeen isbitaalka madiine waxaana ilaahay uga mahadnaqaynaa dadka soomaaliyeed inay yihiin dad isgargaara oo aan gacan shisheeye isku hallayn annaga mar kasta oo dadkayaga dhibaato ku dhacdo waxaan ku dadaalnaa annagu dadkayaga inaan gacan gaarsiino annagoon cud u baryin sababtoo ah soomaaliya 20-ka sano haddayse soomaaliya isku dhaqaaqin wax badan ka dhammaan lahaa soomaali waa soomaali meel kasta ay joogtaan way iska anqabtaan waxaan soomaali meel kasta ay joogto ugu baaqayaa soomaali waa maanta maanta ugu dhibaatada badnayd waa maanta ugu xumayd waa maanta dagaal iyo abaar iyo cudur ay ku habsadeen walaalahayga soomaaliyeed oo gudaha iyo dibadda ku nool ganacsatada culimaa udiinka ruux kasta oo ka mid a bulshada in maanta aan isgargaarno haddaynan maanta isgargaarin dad badan ayaanu dhibaato nooga dhimanahay caasho shaacuur ugaas mar wax laga weydiiyey muddo kordhisashada xubnaha baarlamaanka iyo dhibaatooyinka naxdinta leh ee marba mar kasii dambaysa sii kordhaysa ee haysta bulshada soomaaliyeed ayaa sheegtay in xilligaani ay nasiib darro tahay in baarlamaanku iskii muddo u kordhisto bismillaahi raxmaan raxiim horta aniga ma rabo gabdhaha iyo wiilasha walaalaha oo xildhibaanada inaan wax u geysto laakiin waa nasiib darro wixii kugu dhacana waa wax kaa weyn waxaa ku dhacda nasiib darro waxaa ku dhacay wax dhibaata oo aan soomaali ka filaynin hadda kahor sayid maxamed a wuxuu yiraa la yidhi taladaa laga dhushaa niman hadday kala tegayaan tuhumaa lagu ridaa tuurintiin tegaya nimankaa dhibaato ayaa ku dhacday dadka soomaaliyed ayaan ka filayn wax dhici karana maaha inay inta meel fadhiistaan gacantooda wax ku cusboonaystaan waxaan ugu baaqaynaa walaalaheen annagoon waxba dhahaynin arrinta ay ku kaceen waa mid la yaab iyo faja ah waa inay ka noqdaan ummadda soomaaliya ka raali geliyaan wuuna soco mayso mana suurabayso waadna mahadsantii bukaanadii ku waxyeeloobay rasaasayntii loogu geystay isgoyska banaadir ee magaalada muqdisho oo gaarayay ilaa 47 ruux ayaa qaarkood caafimaad dibadda ah loo qaaday halka qaar kalena ay haatan jiifaan isbitaalka madiine ee magaalada muqdisho deeqdaani ay soo gaarsiiyeen daladaha ururada bulshada rayidka ah qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo haweenka ku jira guddiga dastuurka soomaaliya ee madaxa bannaan ayaa ah tii ugu horreysay ee bukaanadaasi la soo gaarsiiyo mahad maxamed sheekh universal tv muqdisho